بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا ناقصين دا وضيال كسو دا وضا برنامج كان حقيقي حقيقي SSTV يولي بجيكتشيه كيبل برنامج كسيدي عادي هيد ووحا انو سو روريي انو نسو قد بن دونا وريي برا الكعسة حق التبين توواني ونور محمد عبدي كسو دا وضا برنامج كيبل سو دا ويل كعسو أدب ماشان تانور واندو هاي دام دعوة ياشر عن سلامنا ملبو أي جوجان SSTV يجي جي كيبل إيرك دعوة نيان قلب بدا أقول رأي برامش كحقيقة يعني نقول دقلينا طبعا واي أدب ماشان تهاي قلب بدا أقول رأي قلب أقول رأي أو بنتلان سودو وماشان تانور وبتن حالة ده ويد جنت هاي مقالة ده بوساس طبعا ما له ويت ودقال كده عي هذا ويد جنت هاي شلي واحد يبغى الله بته ولا كلا قادر إذا ما ده هالكاس سكو هرفدي إذا ما ده دورة يكو habeelad oo hubaysan oo dhankan carmo ka yimaaday oo iyo magaalada boosaaso soo galay ismada iyo dhaqanka iyo maamulka Puntland oo wada hadal dheer kadib lagu xaliyo arintaas in maartay lagu xaliyo miiska wada hadalka kadibna ciidanka la kala qaado dabcan magaalada boosaaso hadda xaaladadu way degan tahay dhinaca kale tahay waxa jira warar ka imaanaya dhanka gobolka Sanaag oo sheegaya in ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo ka yimaaday dhanka buuraha Al-Madaw in ay halkaas gaareen إذا ما عقي عيدا ما الشباب ذاك بورها على مدو ما انقرت مركا وراك وحي شغي يعني إن عيدا ما كتر سنكو على الشباب وقيمة أنك بورها على مدو أي جارين قيبك من قبل كسناك تصلحان ملها أي جارين وحي كنتن كيلومتر جتابة ليري مقالة ذا عرقابو وآها أي حرونتها قبل كسناك قبل كسناك يو قبل كصول waxa inta badan isku haya labada maamul ee Soomaaliland iyo Puntland oo ciidamadooda ay marar badan ku dagaalamaan waxa ka maran ma aan buuran calmada waxa inta badan ku jiro loog yahay jabhadii Colonel Arre tabaan sida hada wararka ay sheegayaan kulli waxay ka soo bixin baliri ciidanka Al-Shabaab ka tirsan halkaas gaaray dhanka buuraha calmadow ma ogin da labada ciidan dhanka kala sugan yihiin laakiin halkaas bay ka soo bixin baliri qayb ka mid ah gobolka Sanaag gaar ahaan meel u jirta 10 km magaalada Ceergaab oo ah xarunta gobolka Sanaag gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waxa inta badan ku muransan labada maamul ee Soomaaliland iyo Puntland maadaama labada gobol ay xad ka dhacaan ciidamada labada maamul ayaa dhowr jeer ku dagaalamay marka xogaha waxa muddaa in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan maamuladaasi khilaafaadka u dhaxeeya iyo ciidankooda dagaalamaya iyo waliba khilaafaadkii u dambeeyay ee maamulka ee Puntland ee soo kala dhaxgalay ee gudoomiyaha hore xilka loo qaaday marka waxoogaa marka waxa jira waxa leeyahay cabsi ah in mar walba uu dagaalkaasi ka qarxi karo kaasi oo u dhaxeeya ciidamada maamulka ee Puntland iyo waliba kuwa Al-Shabaab ee halkaasi gaaray markaan intaas ka soo toogno Noor Xeer Ilaaliye maxkamadda sare ee qalabka sida ciidamada Somaliland lagu magacaabo sahal faarax raage ayaa isku dhiibay maamulka Puntland oo isagu Soomaaliland ka soo goostay xeeraliyahan wuxuu ku dhashay walaal degmada Badhan ee gobolka Sanaag dabcan waan gobolka Sanaag ka soo jeeda laakiin maamulka Soomaaliland ka tirsanaa jiray xilkaasi ka hayay hadda wuxuu ka soo goostay walaal Soomaaliland wuxuuna isu soo dhiibay Puntland magaalada Garoowe ayaa lagu qabtay walaal xafiis soo dhaweynaha oo saraakiil ka tirsan maamulka Puntland halkaas ay ku soo dhaweeyeen halkaasi hadal kooban uu ka jeeday wuxuu sheegay in Soomaaliland aysan ka jirin cadaalad gaar ahaan marka ay timaado gooni sutaaga oo maartay dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan saas daraadna isaga ay ku qasabtay in uu ka soo goosto Soomaaliland oo Puntland uu soo dhiibo marar badan dabcan labada maamul waxa ay isku dagaalamaan dhanka xuduuda waxaana jira dabcan propagandooyin fara badan oo labada dhinacba inkastoo marar badan ay jiraan in labada maamul mid kasta uu dhaho Soomaaliland ay dhahday ciidan ka soo goostay Puntland ma soo noo yimaaday halka Puntland ay dhahday ciidan Soomaaliland ka soo goostay ba noo yimaaday marka Soomaaliland dhowr jeer bay sheegtay in ciidamada ka goostay Puntland ay dhankooda ku biireen halka Puntland dhowr jeer ayadana ay sheegtay ciidamada ka soo goostay Soomaaliland inay ku soo biireen marka Ahmed waxa uu ogaa in labada maamul u dhaxeeyay muran dhanka xuduuda ah gar ahaan labada gobol ee Sool iyo Sanaag oo maarta ay isku haystaan xuduuda labada maamul dhaca ay marar badan keenaysaa khilaafaad fara badan oo soo ka dhaxgal labada maamul marka xeeraliyihii maxkamadda sare ee Soomaaliland wuxuu isku soo dhiibay Puntland isku soo dhiibay magaalada Garoowe ayuu soo gaaro xalay halkaas saraakiil ee Puntland ka tirsan ay ku soo dhaweeyeen waxa ugu weyn ee uu markaas halkaas ka hadlana waxa ahayd in cadaalad darro ay ka jirto Soomaaliland sidoo isagu uu sheegay way anigoo ah gaashaan la dhaxaysa hal faarax raage ahaana Xeer Ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Soomaaliland waxaan maanta doonayaa halkan inaan ka cadeeyo in aan qodobka koowaad aan ka tanaasulay
jagadii madaxweynaha Soomaaliland uu magacaabay 16 bishii koowaad oo ahayd xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada maanta laga bilaabanaana ahayn waxaan kale oo yana doonaynaa inaan cadeeyo xubinnimadii ciidamada ee sarkaalnimada ahayd ee ahaa gaashaan la dhexay saal faarax raage ee ciidamada Soomaaliland iyada ina ka tanaasulay waxaan kale oo yana cadeynayaa in aan ku biiray ciidamada Puntland hadda wixii ka dambeeya insha Allahu ta'ala aan ka shaqeyn doono kulli toolada kuma birin hore waan u akhayo qalbiganka ahaa laakiin hadda laga bilaabana si toos ayaan uga hawlgali doonaa insha Allahu ta'ala inta ayaan doonayaa inaan cadeeyo runtii kulli way jiraan sababuhu oo maxaan maleynayaa maanta la oran maayo maxaa loo tagay oo xagee loo soo dalama dhahayo wax walba is tacdiyeen sababtoo ah waxa weeye dadku waxay ku heshiiyeen dadkani dad isu tagay bay ahaayeen Soomaalina haddaad maqasho waa dad isu tagay oo common bond dhaqan ahaan custom bay isugu tageen iyo dhulhaan dhulugu ka dhexeeyey heshiiskii la galay 1990kii gabi ahaanba sub-president baa lagu sameeyo daaqada laga saaray maadaama daaqada laga saaray dad wax kale oo dadkii markaa isugu haray ma jiraan kulli qodobka koowaad aan uga tanaasulay uga tagnay waa kaas mid walbana dadku day isir ahaan bay day ku abtirsadaan oo ka soo jeedaan nin waliba marka halkiisii maadaama heshiiska meesha uu ka baxay in uu ku biiro day xaq buu leeyahay mar labaadka waxa kale oo jirta anagu day gaar ahaan qaybta cadaaladda ka shaqeeya maadaama qaybta cadaaladda ka shaqeeyo qofka cadaaladda waxa weeye waa inay noqotaa legal waa in lagu soo dhaqmaa runtii iyada laftigeeda madmado badan baa ka jira sababtoo ah taliya ciidanka Somaliland General Noor waxa weeye iyo askariga si isku mid ah waa inuu sharcigu qabtaa taliyuhum madaxweynaha oo arka madaxda qaranka oo wada aragta ayuu dambi si toos ah u galay oo muxuu ka sameeyay separation of military wuxuu kala saaray ciidanka hab qabiil buu kala saaray xaq wuxuu u leeyahay taliyuhu in lagu maxkamadeeyo waayo ciidamadii bariga sanaa wuxuu yiri waa iska tagaysaa taasi waxay noqonaysaa qabiilkaasi hataw ama qabiilada noocaasi hataga waxa waajibaadka sharcigu markaas uu rogayaa in la xorkeeno maxkamadda lana maxkamadeeyo maadaama marka taliyaha ciidanka aanu dambiga qabanay askari iyo quriyo lagu qaadayo taasi lama dhigi karo cadaalad qodobka labaad aan uga tarjumayna waa ka kulli toole insha Allahu inta ilaahay day kulli nagu talo aanu ku dadaali karno in cadaaladdu ku dadaalo way fiican tahay waxaan leeyahay kulli dadka reer sanaag waxaan ugu baaqayaa dee kulli waxaad moodaa in idinka la idin tashtay idinkuna aad daawadayaal ka tihiin waxyaabaha idinkaga imaanaya dowladda iyo maamulka Soomaaliland waad aragtaan waxaa idin haboon wax la ninku yiri sinaan mayno sidka waa wadaagtaani aadna diisaraintiisa inaad tashataan bay idin haboon aan idin soo jeedinayaa aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baad umahadsantahay Jubbaland Jubbaland arrinteeda laba dhinac ka fiirineyna mid waa madaxweynaha madaxweynaha Jubbaland Ahmed Maxamed Islaam oo xalay la kulmay inta badan agaasimayaasha maamulka Jubbaland midna waa warqad maal weeyto ay Jubbaland u qortay James Swan hogeyaha waa u qabilsanaha Soomaaliya ee arrimaha qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan oo markaas ay uga cabanaysay ciidan Ethiopia oo aan ka tirsan AMISOM oo ay sheegeen in ay faragelin ku hayaan qayb ka mid ah maamulka Puntland ee Jubbaland gaar ahaan gobolka gedo hadii aan u dhamaado mid hore madaxweynaha Jubbaland Ahmed Maxamed Salaam xalay wuxuu kulan la qaatay inta badan ama dhamaan agaasimayaasha maamulka Jubbaland wuxuu markaa ugu baaqay ama u maartay uga digay inay ku milmaan siyaasadaha ama siyaasadaha Soomaaliya ka jira gaar ahaan khilaafaadka labada maamul wuxuuna faray in waxa iyaga u yaala iyo waajibaadkooda uu yahay in adeeg looga baahan yahay ay shacabka u gudbiyaan ama ay siiyaan marka wuxuu ugu baaqay in siyaasadda Soomaaliya aysan ku milmin shaqadooduna ay tahay ama waajibkoodu u yahay in adeegyadii looga baahnaa ay u gudbiyaan shacabka ay xilalkaasi u hayaan dhammaanba mas-uuliyiinta ama agaasimayaasha meeshaasi ka hadlay ka soo qayb galay kulanka madaxweynaha uu isugu yeeray agaasimayaasha Jubbaland ayaa halkaasi ka wada hadlay qof walba isagoo markaasi uu taabanayay xafiiska isagoo uu joogay agaasimaha ka yahay hawlaha uu qabtay halka uu wax u marayo waxyaabaha maaratay uusan qabanin iyo waxyaabaha
maartay oo xisnaayo ee maartu u balansan yahay ama u yaala ee uu ku wado maartay inuu qabto marka tabcan muqaalkaasi oo kulankii madaxweynaha iyo dhamaan agaasimayaasha maamulka Jubaland ee xalay kulankooda ka dhacay magaalada Kismaayo ayaan daawadaasha la wadaagnaa si daawadaasha iyagana u daawadaan agaasimayaashaasi waxay ka hadleen iyo madaxweynaha waxyaabaha ay uga warbixiyeen iyo waxyaabaha halkaasii ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyay consultational la qabanay wasaaradda kalluumeysiga iyo wasaaradda hawlaha guud ba hadda ka qayb galeen consultationki xanaanada xoolaha ku soo jirta hadda ee qadada ku soo jirta oo loo qaban doona yaani wixii isbedelay anagu xiriiryaan lacagti ay leerka lacagtiisi waxaan u maleynayaa hal mashruuc ay ka soo daayeen hadda oo laga sameyn doono luuq iyo halkaas oo 25 milyan oo news foundation loo dhiibay intiisii kale uu noo dhimay caqabadaha marka aanu imaado caqabadaha jira waxa waaye dibka jirmeeshan anagu lacagta aan maamulayno madan madaxweyne waa lacagada deeqbixiyaal iskali lacag anagu aan leeyno Soomaaliland ama Jubaland leedahay ma dadnana waxa weeye lacagta deeqbixiyaashana wax la dhaw strings ka ku xiran ama donor conditions ka soo aqaana sidii marka adiga aragtay ma aha adigana hadalka kuma adkeyn kartaa dadku adkaysaa waxa lagu dhigay Jubaland way adagtahay dadka kan waayo oo maarta ay deeqbixiyaash la dagaalamay wad garso istaydhebel ba unugul wadan unugul horta danti aan ka hadalo oo mashruucan meel hebla laga rabaa biye laga ma rabo in lagu soo gado maxaan kuraadaa in caagado sababtoo ah caagadahan biye laga dhaansan yahay ma lahayn shaqooyinkaas badan baan qabanaya 1422 macalin ee wasaaradda kontrolsha lacagtoodana bil walba helaan taas waxa si dheer macallimiintu waxa siin jiray 97 maanta intooda ugu badan 150 ay ka badan ayaa qaataan qaar ayaa 330 qaato qaar 250 qaato qaar ayaa 230 qaato waynan hagaagtay intan joognay hadda 2 sano 3 sano 17 iskuul ayaa la dhisay oo dhamaan shaqeynay maal dhibaato balan qaadka asoo samays goobeen isla markaan ka jawaabnay waqti waan geynay waxaan kala geynay kuraasti insha Allah taala law bil gudheeda waxaan dhisi doonaa qamqam oo hadda ka samaysan biib yar dhagax ka dhigi doona ilaa hadduu waxaan hagaajinay system lagu kalsoon yahay kala dambeyn leh institution kana u noqon kara laf dhabar taasoo minimize gareysa ama yareysa caqabadii wasaaradda ka jiray midda labaad waxaan mas'uul ka nahay mashruuca la yiraahdo oo ugu muhiimsan oo ugu weyn marka si loo fiiriyo dowlad goboleedka Jubaland yes youth employment Somalia shaqo mashruuca shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed mudane madaxweyne 2015 kii waa mashruucaas laga saxiixa muuday ninka hadda gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka system lagu mana dhisin consultative oo dawladda la tashaday iyo shacabkaba jahawareer badan aan ka jiray istaraatiijiyad muusan lahayn wuxuuna dhamaanaya bishan December 2019 waxaanan 8 bilood hadda wasaaradda waxaan sameeyney mashruucaas nidaam iyo system lagu maareynayo waxaana maanta guul ah in Jubaland shirkii wasiirka uu ka qayb galay adiga aad ogeyd in la yiraahdo Jubaland waxay ka shaqaalinta koowaad Soomaaliya hana lagu daado wasaaradda dhalinyarada sportiga Jubaland imeladiisna waa ku keenin doona haddii la raali ka noqdo qodob marka wax ma la qabtay yes wax baa la qabtay wax aad u weyn baa la qabtay oo aad u weyn oo u baahan in loo riyaaqo waxaan ka shaqeynay wasaaradaha intooda deegaanada aan haysan markay wasaarad meel ka guurto hadii mid kale deegaan aysan haysan in la raro oo meel la raadiyo hadda midalan wasaarad maanta guri kale ay ku jirto ma jirtaan umaleynaya welina lama saxiixin marka wuxuu u baahan yahay sharcigaas inaad saxiixdo sifa agaasimiyashu ay u haystaan wax ayaga nafsirkooda kala haga waqtigii shaqada soo gal lahaayeen waqtigii bixna xuquuqda ay leeyihiin xuquuqda ayaga lagu leeyahay kulli halkaas ay kooda cadahay marka waxaan xasan lahaa in aqtiga ayda la saxiixo ilaa kan noqdo Abdi Carab Cumar waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowlad goboleedka Jubaland waxaan caawa kulan dhammaan agaasimiyasha guud ee wasaaradaha ka qabsoomay madaxtooyada kulankaas uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Madobe
wuxuu ka mid ahaa kulamo isaga dhigaysan jiray waxqabadka wasaaradaha iyo howlaha shaqo ee wasaaradaha ka socda maadaama agaasimeyaasha guud ee ay yihiin gundhig farsamayaqaanada wasaaradda yihiin. Ajendaasha kulanka laga hadlay inta badan wuxuu ahaa in bal isxog wareysto howlaha shaqo ee wasaaradda ee dhanka farsamada iyo raadicinta siyaasadda wasaaradda meesha ay marayso. Wuxuu madaxweynaha ka dhageystay soo jeedin wasaaradda qorsheynta oo inta badan qorshe howleedka wasaaradaha iyo sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka u matashay dowlad goboleedka Jubbaland oo ah xarunta dhexe ama hay-adda isku xirto qorshayaasha wasaaradaha. Waxaa sidoo kale ayagana warbixin bixiyay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaragtay dhalinyarta ciyaaraha. Runtii kulankan wuxuu muhiim u yahay in la ogaado bal wasaaradaha meesha ay wax marayaan, heerka shaqada wasaaradaha ay gaarsiisan tahay, higsiga wasaaradaha, istaraatiijiyada iyo booli ama mashruucda maaragtay u degsan wasaaradaha iyo caqabadaha la xiriiro howlaha shaqo ee wasaaradaha ay hayaan. Wuxuu sidoo kale kulankan hordhac u ahaa kulan guud oo isla xisaabtanaya wasaaradaha waxa u qabsoomay ilaa xilligii wasaarad walbaba la aasaasay oo isbuucyada soo socda la rajeynayo inay wasaarad walbaba qorsheheeda ay soo hordhigto. Waxay u qabatay bulshada dowlad goboleedka Jubbaland, wasaarad walbana doorka ay ku leedahay ay meesha ku caddeyso. Waxaa sidoo kale iyadana diiradda lagu saaray in wada shaqeyn wanaagsan loo sameeyo wasaaradaha hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland, hay-adaha fulinta, sidoo kalena dardar geliyo shuruucda wasaaradaha u diyaarsan ayna noqdaan kuwa dhaqangala. Waxaana filaynaa in isku xirka wasaaradaha iyo kulamada sidaan oo kale ah ay fursad fiican u sameynayaan in agaasimeyaasha guud ay iska warqabaan caqabadaha jiro iyo waxa la qabtayna laga wada hadlo. Waxaana filaynaa in asbuucyada soo socda wasaarad walbaba ay soo bandhigi doonto wixii u qabsoomay iyo waxa u qorsheysan iyo caqabadaha jiro. Wabillahi tawfiiq. Waayahay, waan filayaa inay daawadeen daawadayaashu kulankaasi ka dhacay xalay madaxtooyada Jubbaland, dhexna maray madaxweyne Ahmed Madobe iyo weliba agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha dowlad goboleedkaasi. Waayahay, dhinaca warqadda iyo James Swan. Waa mahadsan tahay, waxaan filayaa inay darrad ahayd warqaddaasi ka soo baxday maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada oo looga hadlay faragelin ay sheegeen in ciidan Itoobiyaana ay ku hayaan gobolka Gedo. Waa kan weyn oo gudoomiyaashii degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow la geeyay dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi intaasi ka horna fariimahan jabaadaha loo soo dirayay oo markaasi waxa ugu weyn ee keenayna ahayd khilaafka maamulka Jubbaland u dhexeeya dowladda federaalka. Gudoomiyaashaasi halkaasi markii la geeyay waxyaabihii lagala hadlay wuxuu ahaa in maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqaan inay ka go'een oo dowladda federaalka ay taageeraan. Waxaan talina waxay ka dambeysaa murankii doorashadii 2020 August ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Waxaa markaa warqadaasi ku qornayd in ciidan Itoobiyaan aha oo aan ka tirsanayn AMISOM oo xadda kasoo gudbay ay dhibaato ku hayaan gobolka Gedo, kuwaasi oo adeegsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay markaa cabashadaasi u gudbiyeen meesha caalamka, gaar ahaan James Iswaan oo ah u qaabilsanaha qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho fadhigiisu yahay, waxayna ugu baaqeen in lala socdo xaaladdaasi, waxna laga qabto ciidankaasi ka tirsan dowladda Itoobiya ee AMISOM ka tirsanayn dhibaatada ku haya gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa maalmahan jirta ama shalay warar soo baxay in dowladda Soomaaliya ay ka diiwaangelinayso ciidamo magaalada Beled Xaawo, magaalada Luuq iyo weliba sidoo kale degmada Doolow oo aada moodid hadda in dowladdu ay galaangal fara badan ayaa ku yeelanaysa kadib markii gudoomiyaashii dalka Itoobiya la geeyey laga soo dhaadhiciyey in Jubbaland ay dhinac uga istaagaan oo dowladda federaalka ay taageeraan. Marka warqadaasi oo dabcan nuxurkeedu u badnaa eeda loo jeedinayo ciidanka Itoobiya iyo dowladda federaalka oo adeegsanaysa ayay u direen beesha caalamka, gaar ahaan James Iswaan. Weli muusan ka soo jawaabin beesha caalamkana weli, gaar ahaan
kuwa fadhigooda magaalada Muqdisho maysan ilaa hadda mowqifkooda maysan cadeyn ee ku aadan in doorashadii Jubaland ka dhacday ay aqoonsan yihiin iyo in kale marka laga reebo muranadii tagnaa iyo in marar badan maamulka Jubaland iyo madaxweynaha iyo waliba xubnaha kale ee iyaguna arintaasi daneynaya in ay dhowr ka wada hadleen doorashadii dhacday iyo maartay ka horba inta aysan dhicin iyo qaabka ay u dhici karto iyo wixii ka soo bixin natiijaha wali markaa baasha caalamka maysan aqoonsanin doorashadii Jubaland ka dhacday iyo madaxweynaha Jubaland ee la calama saaray wali markaa waxaa jira mugdiga ah khilaafkii dawladda federaalka iyo maartay maamulka Jubaland u dhaxay tani markaa waraaqdan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wali aan wax la laga gaarin khilaafku u dhaxayay maamulka Jubaland iyo dawladda federaalka oo ka dhashay doorashadii dhacday ka horna dabcan khilaafaadku uu sii jiray intii muddaha ma laba sano iyo waxa aad boo maasan dalka cusub magaalada Muqdisho aadna intaan qodobada kale u gudbin madaxweynada Soomaaliya xalay waxa ayadana ka dhacay kulan u dhaxeeyay madaxweynaha Soomaaliya mudane waxa Cabdullaahi Farmaajo iyo dabcan gudiyadii iska soo xilqaamay ee gurmadka muxuu kulankaas inta badan lagaga hadlay yuu soo dhaxeeyay kulankaas dabcan waxa uu yimaaday xilli wafdi ka tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay gaareen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya wafdigaas waxa uu hoggaaminayay Sheikh Mohamed Abdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo kaasi sidii gargaarkii iyo waliba waxyaabahi ay ururiyeen shacabkii reer Beledweyne ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay fatahadii halkaas ka dhacay marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee gudigii ka socday ee Nairobi ee Sheikh Maxamed Umal uu hoggaaminayay iyo gudi kale oo ka socday iyagana Bhutan oo dabcan iyagana soo aruriyay waxyaabahi ugu tala galeen reer Beledweyne ayuu madaxweynuhu labadii gudi halkaas kula kulmay marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadaas gudi oo midna Nairobi ka tagay oo hoggaaminaya Sheikh Maxamed Cabdi Umal midna dalka dhanka Puntland oo wasiir dawladda dowladda hawada ee Puntland uu hoggaaminayay waxa la kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya oo dabcan ay kula warqaateen halkaas iyo gudiyadaas waxyaabaha ay sideen iyo waxyaabaha ay soo aruriyeen ba halkaas ku kula warqaateen waxana filayaa dabcan inay ku wareejinayaan dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay wadeen labada gudi ka dibna la gaarsiin doono dadka ay dhibaatadu u geysatay fatahadihii wabiga Shabeelle marka gurmadaan qaar Puntland ay ka yimidan qaar ay Kenya ka tagen Nairobi waxaa lagu wareejinayaa dawladda kulli sida muuqata maadaama dawladda dalka ay iyadu martay culimadan iyo dadkan intay wixii soo wareejiyeen ay ama barwiga geeyeen ama meel kale ay ku wareejiyeen bay ka dib la kulmeen dawladda ma filayay taas gudigu dabcan waxa ugu badan ee ay sideen waxa ahayd in horta ay madaxtooyada madaxda Soomaaliya ay la kulmaan wixii ay soo aruriyeen in ay uga warbixiyaan iyo qaabka ayaa lagu gaarsiin karo dadkaasi halka uu wax u marayo markaasi kadib laba mid baa dhici karta ama dawladda ayaa wixii lagu wareejin oo iyada gaarsiin dadka dhibaatadu ay soo gaadhay reer Beledweyne ama dadkaasi ayaa gudi intuu loo sameeyo ay dawladda u sameeyso iyaga gaarsiin la oran doona marka dabcan labadaasi gudi dabcan waxyaabihii ay ugu soo gurmadka ugu tala galeen yay gaarsiin iyo warbixinna ay maartay sideen oo ku aadanaa waxyaabaha ay soo ururiyeen halka waxa uu yahay iyo halka maartay tirada iyo cadadka iyo dabcan sida loo gaarsiin karo dadkaasi iyo dadaaladii ay wadeen bay uga warbixiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadibna dabcan ama dawladda ayaa gaarsiin doonta ama gudi markaasi ay madaxweynuhu ugu talagalay ama dawladdu ugu talagashay ayaa gaarsiin doona dadkii reer Beledweyne ee dhibaato soo gaartay way haa dad maasan tahay ilka casow balintaynaan ka gudbin aan la wadaagno kulankaasi iyo maaragtay ka dhacay magaalada aan ilaado Muqdisho gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya filla Soomaaliya ee dhaxmaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dabcan gudiyadaasi kala duwan gurmadka fatahadii Beledweyne iyaguna isku soo abaabulay daawasho wanaagsan. Ilaahay baa horta mahadsan kale oo noo suurtageliyay caawa inaan halkan soo imaano. Waxaan u mahadcelinayaa gudiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyay sidii dadkaas waalaheena ah gargaar degdeg ah loo gaari lahaa. Waxaan u mahadcelinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u far badan aruuriyey aad iyo aad baan runtii ka mahadcelinayaa culimada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay Puntland dadka ganacsatada ah oo iyagana sida degdeg ah ula soo gaaray dadka waalahooda wixii taakuleyna aad iyo aad iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan runtii gargaarka sida wanaagsan oo waalatinimada lahay qayb libaax leh ama qayb weyn ay uga qaateen ay ugu dambeysay
wafdiga nooga yimid xaaligaa Nairobi uu hoggaaminayo Sheikh Umal oo caawadeen nasiiyay warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan inay gaarsiiyaan. Xaqiiqatan tan waxay caddeynaysaa sida loo gurmaday oo qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo haday yihiin qurbaha iyo haday yihiin gudahaba ay isu xilqaameen sidii dadkaasi dhibka ku dhacay oo runtii ka barakacay guryahoodii iyo noloshooda caadiga ahayd. Markaan tagnay jid caadi ah oo la maro ayaa biyaha waxay ku istaagayaan sinta, dadku waa ku dhex socdaan, gaardameerya ku dhex socda, waa la adeeganayaa. Dadka Soomaalidu waa dad aan caadi ahayn waay. Marka annaga naftiina waa tijaabinay inaan fiirino si biyaha loogu dhex socon karo iyo runtii dadkaasi waxay marayaan aan la qaybsano xanuunkooda. Waxaan waa qadara weeye saan hore ugu sheegnay, laakiin muhiimadda waxay tahay markay dhacdo musiibadan oo kale si aan kulligeen aan ugu istaagno oo aan garab suusiino dhibaatada aan wada qaybsanno. Runtii waxaan caadi ahayn waay. Marka musiibooyinku waa badan yihiin, Ilaahayna aan barino inaysan nagu soo noqon, aan xoojino sidii dadka Soomaaliyeed ay gacan isu siin lahaayeen haddii sidaan oo kale ay wax noqdaan. Marka Sheikh Umal, runtii waa kaaga mahadcelinayaa inaad adiga iyo wafdigaaga aada soo marteen dhulkaas fog, berina Ilaahay hadi ku badbaadiyo. Taas waxay muujinaysaa dee waaltinimada iyo waxay Soomaali isu tahay iyo inaan isku fiirsan dhibka. Haddana dee qurbihii naftigoodii waxaa ka socda howlo badan oo la rabo dadkaasi in gacan la siiyo. Marka iyo dowlad ahaan inaanu qorshe ka diyaarino oo cid alla ciddii gacan naga siin karta dowladaha runtii saaxiibka aan la nahay inay sidii loo sameyn lahaa qorshe dheer. Marka dadaalkeenna kulley de bini aadan inaan xoojino annagoo iskaashanayna dowladdii iyo shacabkii iyo maxaan ku raahdaa civil society-gii iyo guud ahaan dadka qurbaha jooga. Ilaahayna aan tawakalno, Ilaahayna aan barino in dhibkan oo kale maxaan ku raahdaa ka ducaysano inaysan nagu soo noqon. Marka qof kasta oo runtii ka qayb galay iyo dowladaha shisheeye naftigooda saaxiibada aan nahay oo ka qayb galay oo kaalmada macaawinada ah la soo gaaray dadkeenna shacabka, iyagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Marka haddee waa mahadsan tihiin kulligiin. Waayahay, intaasaan kaga gudubno kulankaasi dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo guddida si kala duwan ee fatahada ay isu xilqaamay.